shirkadda Telecom ayaa sheegtay inay hirgelinayso go'aankii ay gudiga xakamaynta sicir bararka Soomaaliland ku soo rogeen, kaasi oo ahaa in aan taleefannada la isugu diri karin lacag ka yar $100. Sidoo kale shirkaddu waxa ay sheegtay inay kor u qaadayso isticmaalka shilinka Soomaaliland iyadoo la adeegsanayo taleefanka gacanta. Cabdisalaan Ismaaciil Nuur oo ka mid ah saraakiisha shirkadda Telecom ahna madaxa suuqgeynta ayaa arrintan faahfaahinaya. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim, sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Maanta waa bisha 13 ka bisha 3aad 2018 waxaan isugu nimid shirkan jaraa'id oo runtii shirkadda Telecom ay ugu talagashay macaamiisheeda maadaama Britole oo 14 ka bisha ah ay ku beegan tahay maalintii adeega saad laba adeeg oo ka mid ah oo ah isu dirista lacagta iyo wax ku iibsiga wixii $99 ka yar ah, laakiin doono in macaamiishayada aan u sharaxno runtii qaabka ay u shaqaysanayaan iyo qaabka ay runtii macaamiishayadu ay adeegyadoodii ay u qabsanayaan. Sida awgeed, maadaama oo adeeggaasi labada adeeg ee aan sheegay wax ku iibsiga iyo isu dirista $99 wixii ka yar la hakiyey beddelkooda, waxaan macaamiishayada ugu talagalay in shini Soomaaliland aan kor u qaadno runtii, iyadoo marka horeba lacagta shini Soomaaliland wax lagu iibsan jiray oo wax laysu diri jiray, haddana waxa aan maanta soo kordhinay runtii in qofka macmiilka ah ee lacagtaas $99 iyo wixii ka yari ay ugu jiraan inuu maanta bedelan karo, isla markaasina uu shini Soomaaliland ku bedelan karo isaga oo mobaylkiisa ka dhex isticmaalaya, isla markaasina lacagtii Soomaaliland koroqaadkeedina qayb ka qaadanaya. Waxa kaloo runtii macaamiisheeda maanta aan ogeysiinayna iyagana in maadaama oo lacagta $99 wixii ka yar beri laga bilaabo ay istaagi doonto isu dirista iyo wax ku iibsigu, in kountarada iyo meelaha xarumaha shirkadda ah ay ka qaadan doonaan goor kasta iyo goob kasta oo shirkaddu ay leedahay xilli kasta oo aanay ku ekayn 14-15 bisha dambe, bisha soo socota, goor kasta macmiilku wuxuu ka qaadan karaa adeegiisa lacagtiisa. Sidaa awgeed, waxaan u sheegnaa macaamiisheena mar walba heegan u nahay, xarumaha iyagu iyaga u furan yihiin, iyaga aan u shaqaynayno, in ay si maaragtay raaxo leh ay macaamiisheedu u yimaadaan xarumaha iyaga, isla markaasina ay uga adeegtaan, lacagtoodiina ay uga qaadan karaan waxay doonaan marka ay ku iibsan karaan. Qodob kale runtii aan maanta doonayn in isagana iftiimiyo oo macaamiisheeda aan u sheego waxa weeye, in adeega saad maadaama labada adeeg laga hakiyey, laakiin wax ku iibsigii adeegyada kale ee shirkadda dhexdeeda uu iibsan karo isaga oo isticmaalaya lacagta Soomaaliland, inuu ku shubashada hadalka samaysan karo, uu ku iibsan karo internetkii, inuu isticmaali karo isaga oo isticmaalaya shilinka Soomaaliland. Waxa kaloo runtii iyaduna weli inoo shaqaynaysa ku shubashada iyo internetkaba, dee qofkii lacag dollar ku haysta mobaylkiisa haba ahaata lacagta la hakiyeen laysu diray, haddana mobaylkii uu ku isticmaali karaa, wuxuu ku isticmaali karaa maxaan ku dhahdaa mobaylka dhexdiisa inuu ku shubashadii iyo internetkiiba kaga shubto. Dhinaca kale runtii waxa iyaduna aan macaamiisheeda ogeysiinayna in xawaaladii lacag soo diris iyo lacag maaragtay ku diris iyo diris iyo ku helidba uu shaqeynayo $99 wixii ka yar. Mobaylkiisana ugu soo dhici doono sidii awalba uu uga qaadan jiray xarumaha shirkadda ayaan uga qaadan doonaa oo adeeggiisa ku fushan doona. Runtii waxa kale oo macaamiishayada runtii aan xasuusin lahaa in maadaama oo waqti isbeddel ah la galay, in aan u sameynay hawl fududeyaal dhowr ah oo ah short course ay macaamiishayadu isticmaalayaan, oo aan ugu talagalay inay si fudud adeegyadan u isticmaali karaan. Waxaan doonaa runtii inaan macaamiishayada ogeysiino $99 iyo wixii ka yar ay ugu jiraan mobaylkooda, maadaama Britole haddii la yidhaahdo laga hakin doono adeega isu dirista iyo wax ku iibsiga $99 iyo wixii ka yar, in ay macaamiishayadu ku adeegan karaan $99 iyo wixii ka yar mobaylkooda dhexdiisa, iyaga oo ku iibsanaya ku hadalka internetka, haddii ay u baahdaanna ay ku bedelan karaan lacagta shilinka Soomaaliland. Maxamed Faarax Oomaad ee wararka warbaahinta SBC Hargeysa.